منو كستوما جيتك كوسعنا قفلي لهلك تمجرتو ام حر ماما قديج ماما قديج الى بريان دنب وحين وصو بدن يا دمر دعوه يا دود كقبا دينتي معاني ذي لهي ودليي اي كسو دحساري دعوه يا دود هيستا علماء الصوماليات دعوه يا دود كقبا رج الصوماليات ان دمر كان كليب كان حوغا ويري ديري هو يرو كلا انو غداري دونا معناها فكر كودا ساو ارغنو دمر كان يدود اي قبان اي وحن اسبربردي كو سمين دونا دد ايغو امن سنا مركي هوري دينتا اسلام كو با اني سن جيرين اما اي سن واخ صحا اهين اما غالا اهابا او دمر اه اي كاميت هاي حدا قبدان سور كدا دو جيدان غال نما كو دخدالاتاي كو كورتو كو ويناتي لو بربارياي اقون ما ديلي ku shaqaysata nolosheeda heerkay rabto ku talaabsan kareysay aakhirkii markay runtu ogaatayna sida uu soo indha shareeratay waxaan rabaa marka farqiga u dhaxeeya labadan qolo barbardhig inaan ku sameeyo kooban balse in qoladan hadda markii hore aan noo daaray ee diinta iyo culimada iyo ragga Soomaaliya dacwada ka wada ah waxa ay u badan yihiin kuwa inta badan in dhaha waxaan u doodnaa xaqadumarka ya إن لو قرأ أيانا وحاس إن هذا تخو إيمان جبسيه وقف كير هذا رجع الصوماليات ونوع أي نوع أي ضحن يضحن أما ده هذا مركز الصوماليات وساسي ساسي ساس تسأل هني بهذا كهر وحل جيري وحيري ده مركز الصوماليات ضر نود اللودين بيري كلمة ده بري هذا بس أسأل الله ليه لكن أفكنا كبلاري مرة ده مركز الصوماليات ضر وساس بيري كبعدي بالي حتى هويا وحناقي دي مركو حناقي وحالو غدا وحا افكارك تري ويا هويا دمرك الصوماليات بكميتها حتى ترى دمرك الصوماليات او دن وان نوعاس معناه اذا وحا ويان ولاشا كما تجين هويا دا كما تجين تياد دش كما تجين ديكو دخدا كما تجين عارف دو اسرعس مركا نينك دمر او دن عايه هورتا وان نوعاس حالي ان سوال او سوقاتي دمرك الرق او دن عايه انا وان نوعاس او كلي أبيت بعيسى هو وحي عيسى ولالك بعيسى كيد الشبع عيسى كيد حبع عيسى عندنا ما إيسن كلا ريبين مركا بالهرت قف كلا سار كرواي ورقف حم باشرة رج من حم باشرة أو قبل حم باشرتة لكن ما ضلنا وضع حم مشرتو رج أنا قف حم باكشرة دو مركا أنا قف حم أيا كشرة لكن س ما وضع حم أوكي hadda gabdhahan aan idin shidayay ee wadu marka iska qaqaawan waxa leh in kastumooyin baan ku xiran karnaa suuq xurriyad baan nahay xurriyada anaga yaa naga qaaday xor baan nahay wadaadku muu noo doodo wadaadku muxuu u sheegayaa inaan isqaawno wadaadku muxuu dumarka uga hadlayaa wadaadku muxuu uga hadli waayay nin baabari wax kufsaday wadaadku muxuu u sheegi waayay in yar kalibkooda wax yar la dhigayso barta waxaan ka hadlayaa dalfaantii dadada Soomaali diinta in dhibaatada dumarka maba ka hadlaan hadda gabar macad fanaanada hadda hargeysa joogtay heesi qaad wadaadada hargeysa joogtay dhawey Soomaada fadhiisteen gabdhaha lagu dilaa gabdhaha lagu kufsadaa dadada la dilaa المسقيرة وعرت بولن المسقيرة الوقف صلي وذات كهلا يا معركيس دين تاس محيطة أمريكا دين تاس ما قد يأثر والله قش ده هذا نعكت سلعت بمتلا يا أون حريتة ما مقضيجو مو نقصتو ما جيتك كوسع أنا قف بي لهلي كرت مجرتو أم حر ما مقضيجو ما مقضيجو لا يا أون حريتو ما مقضيجو دين ما هاباي ما مقضيجو ما رتة إسلام بارلوان كوجرت إلى هون حريت قبل قبول الله كسي سرب عليك شت علماء صاملوا في سبعين ولد أودت في عنها ki hortaagnaan iyo ahanin wadan gaala joogo sheekho malwa adeerkay ani isagu waxa wixii nafta u keenay markii la diil markii 800 Soomaaliye sooba lagu dilay 700 ay nafta uga baxdayna uu ka hadli waayay alkaba markaan ka hadlayo kulaabo maxaan ahay ku yir war alkaba ma tahay shid baali markaas anaga miyad rataan in dishay diin ma wax ataag waay diin ma wax ataag waay diin ma waxas diin ma waxan waa abuse qabta Soomaali waa abuse yihiin dhibaato haysta diin kuma dhaqmaan diin Soomaali maba ka jirto diin kama jirto mideeda kala nin la caabudaa maxay tahay ilaah hal caabudaa walaa ninkii tanooga imaada diinta ma yaqaan feeleeda ayada horta san hore soo sheegay fahamka ilaahay baa bixiya qofka fahamka iyo aqligiisa intaba ilaahay baa bixiya
هيش marka aad ku darsato isla weynin iyo kibir karkaarka si weydaarta oo sheydaanka ku sii hufiya in waxay gabdhahan haystaan wadaado wadaadka wabla aadan adigu kula mid yahay wabla aadan adigu kula mid ah oo diinta bartay lama oran marka shakhsi ayaa shakhsi kale u shafeeca qaadaya shakhsi ayaa shakhsi kale aqoontiisa mas'uul uga ah adoon kan markii lagu keenay isku filaansha lagu siiyay aqal iyo aqoon iyo awood iyo indho iyo maskax iyo aragti iyo wax kasta waa lagu siiyay wadaadkan inta in la baxaysta diinta uu bartay adiga inaad barato waa mas'uuliyad adiga Ilaahay ku saaray wadaadkan horta lama saarin ma jiro nabi maxamed kaleey salaatu salaam gadaashiis qof la yiri qofkaas ayaa la idinku soo dhiibaya wixii raac laakiinse diintii uu inooga tagay oo qoran oo kutubku taala meel walba taale barta qof walowana nafsadaada mas'uul ka noqoshay 12 maalintood gaadha amaad qaan gaadhina ana naftaada mas'uulka wadaad baa wax sheegay ee sidan baa la yiri muxuu waxa u dhihi waayey muxuu uga hadlay kan oo kan uga hadli waayey waxa adiga maxaa ku geliyey wadaadku khalad buu sheegi karaa oo sax buu sheegi karaa oo waa bili aadan oo haduu doono dan buu dhex marsan karaa because bili aadankan wadaad iyo wadaad la'aan ya ma kala laha shakhsi xun iyo shakhsi fiican baa jira ama wadaad ahaada ama yuusan ahaanin way dhici kartaa in wadaad fiican yahay laakiinse nafsadiisa iyo shaydaan inay ka ahaadaan mararka qaarkood oo uu gafa bilaadan oo dhan baa gafa wax qaldan buu samayn karaa wax qaldan buu ku hadli karaa wadaadka anu aan u gafaynin sheekha anu aan u gafaynin laakiin haddana adiga mas'uul ka ma hadii wadaadku wax ka khaldan noloshaada ma mas'uul buu ka yahay madiinta ayuu adiga kaa xigaayo kaa leeyahay ma aqoontanaad u siman tihiin isagu hadduu bartay baa adiguna orodo baro dhinacaaga ka raac waxa uu isagu sheegi waayey uu ka gaabiyey ee aad ku naagaysid adigu intaad barato ma dadka u sheegtid yaa ku diidaya waxaad rabtaa inaad tiraahdo wixii ayna diintu ogolayn oo qof kasta u ogyahay xitaa dadka cilmi dhigoodka kaliya bartay ay garanayaan inaad khaldan tahay oo la yiri qof dumar isma soo qaawin karto ayaa waxaad harbaan halka kastiwaan xidhanayaa muxuu kastiwaan uga hadlaya nin baa wax qabsadaba muxuu uga hadliwaa hadda caqligaaga ilaah baa kugu dhaarshay waxa leedahay kastumaya lagama hadlayo iyo dimitay qof kasta og qof aan walaalahayn iyo qof walaalahayba waa og yahay adigaaga lafturkaaga is og oo haddaanay ahayn khalad dimaba aadan soo hadal qaadeen haddaba nafsadaada xor inaad u tahay cilkuna diidana xor baa taha ilaahay baana ku sheegay qur-aankiisa in bila aadanka la siiyey free will in ay yihiin xor choice-ka ay raacayaan war wadadaas waa wadada calaabtaad u maraysay taana waa tiyaad jannada u maraysay joyskana waa adiga dhankaaga lagu yiri laguma dhigin ku jujuugno islaamnimada oo sidaa halkaas ku taagno laakiin waxa lagu yiri taas waa jidka toosan ee saxda islaamnimada oo aad raacayso dariiqeeda dhan waa lagu sheegay kutubta lagugu tilmaamay xadiista lagugu tilmaamay kitaabka qur-aanka baa lagugu sheegay taana waxa la yiri haddaad raacdo oo jidka marto jahanamaad gelaysaa it's your choice maanta qiyaama inoo balana ama maanta dhimatid maxaa wadaadku daba dhigay marka maxaa adiga aad dood ugala jirtaa ilaahay diintiisii uu soo dejiyey maalin lagula doodaya jirtay qiyaamaha u diyaarso waxaad ku jawaabi lahayd ilaahay wuxuu yiri aqoon baan ku siiyey oo maskax baan ku siiyey oo caqli baan ku siiyey oo caafimaad baan ku siiyey jidkii aad mari lahaydna ee saxda ahaa iyo kii khaldanaana waa ku kala tilmaamay maskaxdii aad ku baran lahayd iyo caqligii iyo aqoontii iyo caafimaadkii iyo indhihii aad ku arki lahayd iyo dhigii aad ku maqli lahayd ogsii ma ku qabsatay mise kumaad qabsan biri markaa ma wadaad baa deersanaysaa sheekhna wuxuu yidhi sunwaal bay xidhatay oo maxaa sheekha kaagala adiga sheekha yaa ku raaciyay sheekha ilaahay isaga u taalaa waxa uu sheegay gabadhan hadda xorriyad soomay haysan aan idin tusaya sawirkeeda hadda ka hor baan muuqaalka sameeyey turjumaad ah warbixinta nolosheeda ay ka warramayso gabar waxay ahayd wax walba haysatay wax walba ayay haysatay meel allaale iyo position allaale iyo positionka ay dalbato ayay helaysay iyadoo weliba markaa loo adeegsanayay diinta islaamka inay dadka ku dirto xaqiiqday ogaatay waa loo tuujar gareeyey dhibaatay u martay reerkeediiba u dayriyey inay islaam noqoto when I took the shahada I literally went the first time in my life I had breathed in I called my father, who at that time was in Germany, and I was like, I became a Muslim. He told me, that's it. I no longer have a daughter. You're dead to me. He bought me a Ferrari.
he's like, it's yours if you take off your hijab. أبهد لما ربين أو كما خصبين أهود لما ربين أو كما خصبين أواد وذا لما ربين أو كما خصبين يا خصبي دنتي ذا خصبي سي الدنيا ذني إن أي سنحين من الغواري وحنا أطرس إن أي سنحين بأغاتي choice كم مركان صدي ذا أي كبت بادني سي أي دورة طيب تنك هلا أي ذا نسي ذا سلم ذا وحكا سوچي ذا داد كريستانا أو دين ذا كريستانا كل دقان كو أذك أو ولي باللغو يرو أرض كريستانا كصوفافي waxay soo ogaatay in khalada diinta kristaanka tii islaamku nahay saxtaa sida islaamku gashay dhunta mindi laga saaray waa in soo duubi doona idan muqaalkeeda dhunta ayaa waxaa laga qabtay mindi cunayda hafba la gooyay si ay uga noqoto diinta islaamka. Police officer couldn't believe it. The second time they came out, they put a knife on my neck and they said, you say shahada. Manin murad baa dibayay may wadaad kuma lahayn diinta gal oo hooyad kuma khasbeen oo aabaheed kuma khasbeen oo maxaan ku dhadaa waxa lagu laa dharka dhigo oo deegaaladada ku adkayso laakiin si iyadu maxay diidaysay adduunka inuu gaaban yahay bay ogtay oo ay akhro khasaarin intaas ka dagaalamaysay adoo markaa hadii adiga oo Ilaahay ba kugu dhaliyay islaamnimo oo go'aankaagu yahay xor baan oo kastuma xidhanaya door xiro laakiin anaga maxaan nool hormaanaysa taas goosh adoo kastuma xidhan mooyaane jahanamadaada aad rabtid adiga aad baad choice garaysataa walaalada adiga iyo xurriyadaada weeyaan ات کا قاضی سی ولاد کا قاضی میدن میچره لکن سه داد کا بیان ها اول صفری سنال کان ولاد و حسن اونها کشیگن آدین تو حسن اونها کشیگن و آقون آذان لحینا کشیگن آدین بیگاد و حسوسی بدنی الدنیا ده دارب تو اینا کوبد بعد آخرنا ات کوبد بعدو طریق الدنیا آخر بالا کوبد بعدی الهی و حینا و شد کتاب کس كون راعى لها نقدك والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. يا مصطفى يا خير كل مشفع اللهم صل وسلم.